مسؤولين كسرعين مامل كقبل خطر دير يكوى دقمة برعا يهبين كي حالي هاي كقايب غلي مناسبة دا ايش هامعاد نيو جنراشن كما موسي سي ارده دي قوه ريسي ايش هامعاد داسي وحبراشا دا كبلو دا وقت ايش هامعاد ني لغا هير غلي قبل خطر دير مناسبة دا نيو كقبسون تيهول كامعاد نيو جنراشن ايا سيدو كلاي وحا لغو ماموسي تلفشيك عالم جاي سومالي كيبل او كامي دا ورباهين تي محالي جاي سومالي دا gudoomiyaha jaamacadda New Generation Maxamuud Muhammad Said iyo ku xigeenkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda ayaa amaanay doorka ay ardaydaasi ku lahaayeen hirgelinta jaamacadda New Generation iyagoo sidoo kale ka sheekeyay waxyaabaha ay jaamacaddu kaga duwan tahay jaamacadka kale ee ku yaala gobolka Todheer waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa New Generation oo la aasaasay qaybteeda burco 2017 bisha 12aad lodkan caawa uruuda baaldegana oo ah lodkii ugu horeeyay aaminaadda ay aaminaan inay ku soo biiraan jaamacadda jiilka cusub waxaan ballan qaadaynaa inaad new generation insha Allah aad kala tagi doontaan aqoon ka duwan dhammaan jaamacadka ku yaala Soomaaliland xalfadu caa waxay daarantay inaan ugu mahadnaqno isla markaana ugu hambalyeyno dhammaan ardayda sanadka labaad ka gudbisay oo gudbisay sanadka saddexaad ee jaamacadda sida wanaagsan ee kartida ku dheehan tahay ee quruxda badan ay u soo wadeen jaamacadda labada sano ee u buuxsamay maanta in ay tahay jaamacad ardayda ay soo saareyso ay yihiin arday tayo leh waxyaabaha kale anigu ku sii xulanay aanu maleynayna adiguna ku xulateen waxa kamida jaamacadda New Generation ruulkeeda waxa saab ku xigeenka gobolka Todheer Maxamed Ibrahim Nafaqo iyo Xiliban Warigbidi ayaa jaamacadda New Generation ku amaanay doorka wax qabad iyo tayadeeda waxbarasho marka New Generation runtii waxaan garayaa oo markaatiga furaya inay tahay runtii jaamacad ku faani kartaa oo meel dheer la gaari kartaa shaahada oo jaamacadaha ka dhisan gobolka iyo dalka runtii inay ka mid tahay New Generation jaamacadaha ugu sarreeya runtii ee hormuudkan labaad mar saddexaad ba aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa waxaana raggii runtii ka qayb qaatay in laga furo ama lagu daro qismu shareeca falkadka shareecada ee burco New Generation idinkana waxaan rajeynayaa dhalinyaradiina inaad wax badan gobolka ka bedeshaan jaamacaduhu way tartamayaan goboladu way tartamayaan oo qof walba uu han yeesho ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation ay shahaado sharafiya guddoonsiiyeen qaybo ka mid a shaqaalaha jaamacadda ardayda iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ee Somali Cable aad baad u mahadsantihiin si wanaagsan oo shaqaysaan Thank you.